tagu odayaashan kun jeer baan kugu soo celinaa nama matalan nama matalan nama matalan san wax kugu sheegna nama matalane adiga hadday imaamada ka ridayaan oo tuugu bahaysta yihiin dee ka eri gurigaag iska eri waxaa tidhaahdaa dadkani nin walowba waa reerkaaga nin adig kaaga mas-uula keensadhe ha taaba ugaasow adi lagaaga baahanyi oo iska eri oo iska dheere waxaa magacaaga dilaya marka laakiin haddii aad ugaasow gosha ku haysato dee waxaan anagu leenahay maadaamu aabbii haysto dee isna wuu ku jira ha isna wuu ku jiraa baa lagu leeyahay aadu waydan wada qabanaysaa laakiin hadday kaa daaca tahay in iyagu ku wasakhaynayaan annaga nama matalaan waan kuu sheegay tuugtan isba haysatay annaga nama matalaan kuwii ay matalayeen waa kuwa gaajada iyo haraadka iyo xabadu habeen iyo dharaar shan sano maalin aan la aasini jirine nama matalaane dee iska eri iska eri oo iska kaxee hadday adi daacad kaa tahay ugaasow haddii ay daacad kaa tahay inaad raggan la shaqayn karayn iska eri laakiin haddii maxaa beerka jecle xeedha jecle ay kaa tahay ood adu kuwan shalaba ciidma soo dooranayagaas doorta ay ku ag fadhiyayaan annaga nama matalaan annagu waan kuu sheeg raggani nama matalaan nama matalaan raggan calooshooda shaqaystayaasha raggan iimaanka beele nama matalaan ugaasow shalay baan ka cabanayna ina cumar oo weliba leh anagu dad reer jabuuto dhan baan xukumaana leh iyaan anagu ka soo orodnay gurigaagi aan ku soo orodnayna hadduu bahala galeen noqday oy koox kale noo fadhido oo annaga jabuuti iyo diri dhabana naga laynayo halkoobu ciise galaa war ciise yaa matali ilaa ugaasow annagaadna matashaaye annagaa boqortay kaa dhiganaye annagaa meesha ku dhiganaye haddii aanadna dhegaysanayn dee ugaasow ood leedahay ani arrintiinu ma socoto haddii aad tahay ugaas meesha la dhigto in cumar dhigtana dee runta noo sheeg ilaa anagu aabbaan ku haysanaa laakiin waxaad noo tirtay ma jirto runtii aabun baan iska leenahay ugaasow intaa aanad iman baaba dhukaygu nabad qabi maalintaa timidee dhibaatadanba noo bilaabantay waarka hor dhulkayaga cidna naguma haysan waarka hor nabad iyo caanaan qabnay maa runta isku sheegtaan waa dhulkaa ciise la qaabtay intii ugaaska shan iyo toddobiyo toban sinaan bilaa ugaas hayna ma dhul la qaataa jiray sawtan dhufays halkana nooga dhigtay ma sawta halkana naga dilay guriga ugaaska ma soo halka suntu ka socoto guriga ugaaska ma soo halkana naga weeraray ee maalin walba damin shir baa la galay shir kalaa la galay yaa lala galay shirka cidda lala galayo waa ayadde maalin walba waxaad nagula soo joogsatiin shir baa la galaya dowladdii toobee lala galay haddana waxba kama jira shir kalaa la galaya waxa weeye ciisow waa laydin baadin halaynayaa wax shirihi ma jiro waa been iyo balaayo waa laynoo soo tashanayaa kolba balaankii laynoo soo dhigaa ilaah baan idinku dheershay bal ani maanta waxaad ii sheegtaan maalintii ugaasku tegey uu maanta galbeedka suti tegay weygii hore markuu tegey uu odayaasha soomaalidana kaxaysay ugaas buu ahaaye dadkaa dhimaanaya dhimanayuu aabo u ahaaye war gaadi raashina ma u geeyey war xebad buskida ubadka ma u qaaday ilaan waa aabo ciise maya dhahade waa may sheekadu waa maya umuugeyn umanu qaadin ha waxba umuugeynin af cabuula tagu soo eeganay markaa waxay ahayd sahamin inta dhimatay iyo inta nool iyo waxa la damacsan yahay in laynoo soo ogaado maxaa isku beegay ciisow iga daaya caqli xumaanta iyo doqonnimada oo maxaa isku beegay markay odayaashii ugaaskii odayaashii noqdaan in la yidhaha xaggana al-shabaab baa naga soo gashay xaggan bay al-shabaab naga soo gashay in laynagu yidhaa haddana ya oo maalintii aan sugaynay ay soo arkeen ugaaskii odayaashii wada ooyaya soomaaliyeed ee innaga waxay noo qaban lahaa in lagu joodiyo al-shabaab baana soo gashay ciidan waa filim baa laydiin dhigaya haddaad fahmaysiin haddii aad fahmaysiin meeshan dabinaan la wadaa ciisow maalinta la door wax lagu qabtaba meelba kala doc kale laga daloolinaya anuu waan garanayay filinkaasi inuu filin jira ahayn ya oo ruwaayada loo tagayo dadka lagu soo diganayo ha oo layska soo daawanayo dhulka laakiin odayaashii soomaalidee naxay ee yaabay ee dowladda u tagi lahaana meel kale lagu mashquuliyay maxaa isku keenay maalintay odayaashu noqdeen ee jawaabta bixin lahaayeen ee dadka masaakiinta loo soo gurman lahaa ee maxaa la yidhahda maafiyadan canfartaa laga qaban lahaa inay yidhahdeen xagganaana naga soo weerara
وافلن وافلن لا يدين دقة يه أو ما له أربعة ما أنت نفر بالمادي هاي فدي جيرس زانتي أرويلو ما أنت نفر بالمادي هاي فدي جيل ما أنت نفر بالمادي هاي فدي جيل وافلن تاني هذا أنا شر لقو قبته ده هذا أنا تك تقال لك هذا لو حلا دقم حلا أدي سبما هذا أنا مقالة كلام لك هل كان أنا شر ولا هلا يا الرمال صوب وحلا صور مني مجد وقدام بنتينا ما رنت وقاس كي الله يا شر رنت صار كصوماليات أي يا بن أي نحن أي لقولي وقاسو ده كمان أبا كهين وارد كمان أدو مثل وار محد عي سكت دبلو ويدي وتعال كي لقب حي إلى ده الشباب أنا سكش حد بحدات كعقلي لدي محايس كوبا قال بدر نقشدو دي يا والله صاغلي محايس كوبا محايس كوبا وار وا فيلم وحني وحليد معارض كاها ايتوبيا معارض ايتوبيا ها يا اسكو جوغو دولكان با ليد وانا انا صاغلي او وانا لا لينيا سي شيكادي سيتي كاتيميداي لو بابيو او فيلك لو مسخو محالكا ايدي كعد هالكا واحد إن كعد إلا إذا كديله يو جورج أوجاسك إلا إذا كديله يو أو عيسى لقلينا يو أو لبلا بقرتي بقرتي هذا شوكت شووتي يا بقرتي هذا درة دبا كب كسم أيضا لبلا عشان عيسى أسكو كاشدنا طبعا ككل رير هشيين رنت شاك طبعا ككل رير بالله هشيين يو لبلا بقرتي هاي نقول دعت والله إسلاش قي التلفون كاتوال فارورسك الوتشرة واحد درمان بين الله ثم أنا وطبعاً كرر كلا أنا هذي شغية طبعاً كرر كلا يا بين الله بين جوريا ويس أجهين بقر طويلة دير دبا يا تجبوت كدسن ويس لا صعدان ولا سلا شقية واحد هذي هلك يا رياشي أوين وقاس أيك أنا أنتن ملك محل لا لي هاي إذا ما دي شغية تجبوتي يا سوقي سبب سبب تمر لفه كوچرته حدا وحان شاغيو markii hore ka qeylin jiray ugaaskii wuxuu dhanba way idinka ilaayaa afka ku marorsami waxay kan oranina maantaad ogaatay runtii maantana tala waxa tiraan beeniyade war waxa aan sheego ba bila ka bacdi baa fahantaan ciiso farta waaweyn bart farta waaweyn ee wax la isku dhigayo iyo siyaasadaha la idinku wado iyo sida la doonay in la idin dhameeyo horta waxa loogu talagalay afarta reer ee halka jooga ee maalinka sadhimanaya in horta meesha laga tirtiro waa lagu heshiisay labada boqortooy way ku heshiis tadeere dabala furan iyo ta jabuuti labada boqortooy way ku heshiiyeen waxay go'aan ku gaadheen inay inta dhexdana inagana dhexdana ku dhiman kala xaggaas aan ugu socono kala xagga inaan laba toban ka reer soo harana inay ku dhamaado ama haladiido hamarada anna ker anu uma joojiyo uma joojiyo kii soo hadlaya iyo kii ugaas ka xun iyo kii maxaa la dhaa beel kale ka xuno I don't care meesha laba boqortooya la dhistay lagu heshiiyo in toban ka kala ciisana geem lagu dul ciyaaro oo lala laakiin waxaan weydiinayaa hadday toban ka kala dhamaadaan iyagu yay boqortooyo iyagu yay xukumaan iyagu magacay ku fadhiyaan iyagu magacay ku joogaan hays weydiiyeen de ha magac ciise ku fadhiyaane hadday toban ka kala u shireen war wallaahi oo billaahi waxa laygu dhaartay ugaaska aabihii todoba بقول يا كنت تضبا بقول اه مي تضبا كن تضبا كن اه هكتر اه اسكويرا انو كقب صدي حدا قال او يري وح على وح خضارة يا وح على وح واش ايتوبي لقيني انا قيني سبب سايكو دعي وغاس هو ابي عيسى سنوى او عيسى اذي بيه الشيقة يي او شركي كشيقة يانتي دويت محالة دا حسوق واكا كالي نقيستا todobaatan kun oo hektar todobaatan kun oo hektar inuu ugaaska aabihii qaato uu ka qaato iska dhaadhuka kale hadda gaare keligeed ka qaato uu dhaadu waxa la xawaash iyo khudro la geynaya jabuuti anaa geynaya inuu ku fikiro say ku dhici ciiso war sidaay ku dhicide meeshan in da tobanka kale geem lagu dir ciyaarayo oy laba maxaale boqortoy laynaa dhistay ciiso ogaada soo jeeda idinku ha isku jeedine u jeeda waxa la samaynayo ninkii ugaas la caayo diidayo qabsade qabsade talkaybuu marinayaa oo talkaybuu dilayaa oo gurigiisa bahala galaa noqday oona noogu soo shiraa shirka noogu soo gooyaye oo shirka jabuuti laga keenay kiisa meesha imikana 800 baan hayaa bur oo qof oon goynayo shirka anshaca
مالك السماء وحنو تاغنا لنا شر يا دقالهن ان لو بخي لعتن دك مساكين تا غاشا كدمانيا اي حرات كدمانيا اي نفتاد وحي عن علو لايهين اي جيكي لغو هاسورو ولي شوغا اي روب اي دحان اي دباتي اي قاچو كو هايسط وان انا غمائد كيغا بلاك فان بالعصا مالك استنا وكا بقالك الراشد ماشي وحكا دعان بلو رانيو داد كيغان الله ما قولو كيلو سنكر دا سايكو دي انا وحي عن قارين انا دبا مجرو اي داس كي انتو واتوكو ايا قولو غاوغاسك هادانو كرر اللهن ساعة مانتا اللبية طمانك اوضي هكسار دي هكسار واكس والله بانو كسار اسلاش قيستان واتوك يتوك الكال واتوك يتوك الكال ويان ام حدي دان ام حدونا والقين بارون تاشيقنا راقو قرية وحا قرصة تانا صامانو هارو وحا تلا عضاكو قرصة دان واتشانية افرت السلام مدحة وسلاح عزيز او مانتا محاو قد بيه جبوتي ان ميت كيني دنتي يا ميت كيني ان عدف لمريو هين بكيسي بعمدو لغور قاري قاري هاي اونان ريه بالبا وارها حناقا انا قوى صانيقن هبين رأرد مانايا سو تنبا با ايان تلكي سو كوان باي خوفيان سو كوان ميل بحيسن ما فان كوان مساي ويان مي الهي وحور التروقة كهذا هذا القرون تا كهذا وحان بيكا شاقين انا ما وحر وحنا ناقو دارتين رونت اوضيقي حاليا كربع عيسى كهذا شركي سيايانتي لو تقفل عطاقين داقا يستوحو كلي وقاس كأبيهي وديرنا باللفتي كهذا مهل داتكو هاي صبيرا وكور رصاصين وشاك او يري ما آبها يسوغنا واقووغا يه با مانتا رصاص حقا كوري دي داتك وار عيسى حقانو حقانو قبنا ما أبي ساي نافر دي حقانو تقنا مرك وار وحن لا شرعي وعن لبية طمان كالا لبية طمان لبان الرئر ويس بايستين لبان بقر طويا دستين وحين اكو هشيانين عيسى بابيان لكن مركي بابيوك هالكي شوغي هالكي كون نعولان دونان هالكي فريد سندونان نين إلهيه لو ما دردار وليه أنك أكليباني لكن هآمنين قرغة أغاسكنا وقرغة شركة يبلايا يلعقها لكو قبطو إيه عيسى لك الله يا كتبوتنا واركي سباسك دا وادوكتين كاسوارو ما باهنا با وادوكتين حباليه بمتاسكي كوي نالاسك دا كوي دينتاي يوكا سنقر يا حبالي محاي نادنا محاي نادنا لبدا بقرطو دارنا محايا وحي نوهايا لبدا بقرطو يا مجرط عيسو لبدا بقرطو يا غاس كاشا طوان فار اورس كان لافس كو جيره داد كينا كلنا وحي كدت الرعيه داد اي هايستان باي كدغتن ها داد اي هايستان لبدا بقرطو يو ايي كدغتن انو اوغاس كو سمايستو عيدان تلكي اول با حسر هلك ليدايا وار ما حقبا أبيه وحلا قول دارتي إنه إذا رأركو سو حسن لا إله سو أولي هو أبيه إلالي إنسان حسن كو إلالي وعيسى إنه الله بيتوان كو إلالي إلالي المين هين وغاسك إنه مين هين إنه الله بيتوان كرير أم نقدان وغاسك إلالي سلابو رير كيسا وغادق إذا كيسا وارحال كان إذا كلا ليدي كسو وضا كي شهوتي هداد وغايدين وعيدا اللي تكون درسا ما يستيق هل كان بقرطوية عن عادي هنو تي سعودية يا كسعود الرطان دي شاكية بقرطوية دي سعودية توكا دارن يو اغاسكي ابيكا ودان او تلقوا بي لعقايين او دقالها نقليين وا ايا نيكا مدح ويناكو حقايكا كو هلينين واكو ما اغاسكي نكي سيت وا اينا دير كي سوما ها وحا كود داوانا يدقالكا يدبات دعيسو سو اغاسكو نوكا هالكا دكتا ما اينا دير كي كوان دقالها لغو سينا وعيو اي دو كان دساني حقا وايق واسلا جاقيون وباشي هداد باشا مماسان هايزتين بيل كلا حقا كبلاتو باشا وقاسك لابا بقر طويا مانتا انا تشان عيسو امرون دحالة دينا ومحالة دونا انتا نكنا رعيات بانا دالا حايستيالا بانا هاي افرتا ريرنا ان ماشا لغو دمايو او افرتا لغا سارا ويكو هشيين لبدو دي وحبيان سعبانا ليدين قراعي سعبانا وحبيان ليدين قراعي تروق واكا رود تاني دي شاقوا لبا بقرطو يويا ويس اقيين هبان يا دلال وغاسك ابيه لبي ايو طبان قوري ايو حرمو اسكولا سلوك هل سلابو حرمو اسكولا وغادستا سلابو بير كستا وعيسا لأيساقو قادنا يا حدو انو اندامير حشاد عيسا كوچرو
سداب وقسم يا ستلكي إنا يسقى جاردي أكون على عيد أنا نقدا ور والله وحان شقي ما جع الله نكدارنا ياي عيد الدير ده بده شوكتنا ويديو مرهم بام سوابن صدها واقص ورئيس تدرت تون فرس الله يفكر بيشوفته وصحبة مسواق الله كده ويدي عن واقص وارتيش لما كعملنا كبوتية تو هل كلا ينعقو سمايستي أو إلى عيد ما نودي أي سمايستان أو دقالها نطل كودو ديبتان أو ما ترى ندير ده برقة وقوم على نقبة سيدو كن نقدا وما ترى يلا وار إلهي هدان لغا بقان أنسك علينو وار أنكم بلون على وين عيسى هم بين الدلية عيد كلام أنت نافولن عيسى سجاي الدلية ويجا إن الدلة عيسى عيسى الدلة أن هي عدو جنس كردن أهرون تاو شاقنو أو إيه إن أنكو تشن وغاس يجا دا حقا كو وحي نو شوغا مجرد وحي نو شوغا مجردو قوريقي عيسى بحالا قلان بو نقضي لما بقرطو ياسكو كان كاشت أو دقالهانا إنا قدشينا وحان درينا لغوحنا كالانا الله صادر الدولة جبوتا دقالها صاشبتنا وحان لغوحنا هل كان عفر ورميدان أركي مياه إذا ما أنت راشين كلا رارو كلي أركي سينة يا ما أنت إن عفر ما صار رلا أشيك شجع إيه كوبي يلا بعثا كبابور ده كان يعصب أول ما يتك قرب عيسى قوين جاي كوبي يلا بعثا بابور إن عجلة كم مري وقاسكم مو لكن أنتوا راشين كارري مياه أنا هرجع سكبي ما يتك يا قرب عيسى يا ما يتك يا قرب عيسى يا لا عصب ده كلا صاد ده هكا لقو توري مياه أنا هكا يهرجع سكبي marka ciiso hadii aynu dhibaateena qarsano saw wax inaga leenugu koray oo leenugu weynaanayo oo leenugu si weynaanayo heer leenugu gaar aan bari qaban kar weyno aan bari awood u weyno sida maanta inaga haysta maxaa la jawto kale aan awood u weyno oo la ino sameesto kuwa security-ga kuwa marka dir dhab la imanayo jigjig dhuka la imanayo la inagu qabta la inagu xisal inagu ma sii awoodaysanayaan hadaan maanta iska gaadhi weynad haddii aan maanta iska gaari weyno oo ayna ruuta u sheegin labada reer isku kaan baysay boqortooyada aan ruuta u sheegno aan ruuta u sheegna ninkii diidan isaga u taala laakiin ogaada inuu cadowgiinu aan waxaan jawuuti kaliya boqortooyada labada dir dhab laga samaysana ay tii labaad oo ugaasku uu tababarka ka qaato inuu cumar wuxuu samaynayo dhan tabtii inuu cumar wuxuu samaynay isaguna samay tolkii buu saag xeeray ciidan muu sameeyey dhaqa waa la yidhi dee saa samey baa la yidhi dhaqaalihii baa sii la yidhi iyagu lacag ha yeeshaan baa la yidhi reerkaaguna ha xukumaan tobanka kalaan la haystayaashaada waar ma tabaan qaadan karayna soomaali waxay tiraa tolkaa kuma gabe afkaa yuu ku gabi laakiin annaga tol nooma ahe waa dadka canfarta inagu soo hubaynaya ee lacagta inagu siinaya ugaaska iyo ganduhuna way og yihiin inay dhuka wada saxeexeen way og yihiin annagu waan idii sheegay ugaasku 7-15 waxay taa magar inta inaan haysan waa ma dhul ciise la qaataa jir waa may war ma dagaal bay nagu socda waa may saw nabadii aanu kuma inaan fadhi dhukan ha maalig waxaa la yidhi waa isaga ugaaskana a ku dabla a balaayo a balaayo ah maalintii ugaaskaasi noo yimi iyuu dab iyo holc iyo dhibaatii balaay ban noo bilaabantay annaga ilma masii balaay baa noo iskuulkaa kursanta ilma masii balaay baa noo talisa meel ilma masabiila joogtana ciisow dabada dhuka dhigi maysaan ma dhigaysaan inta ilma masii balaay idin xukunto oy meel walba idii joogto salka dhulka ma dhigaysaan kiinana waxaa lagu xukumi doonaa inuu basaas 10 kale reerna inay basaasi noqdaan inay talkood ka soo fataalaan in dhaqaalaha la siiyo inay riciyada iyagu haystaan noqdaan ha sidaasaa la inagu wadaa iyaguna ina ahaadaan madaxda dusha fada fadhida inaguna kuwii lagu adoonsan aan noqon dhulkeenana sidaa lagu wada qaato meel kasta oon xaad geed waaye noqono iyaa laynoogu talagalay labadan boqortooyo way og yihiin ugaas inaanu meeshan joogin ilaan ugaaska hadduu run sheegayo uu xalaal maal yahay gandahan tuugadu iska eryila tuugada buu eryilaa waad ogeyda maalintii kale aadan
labaatan dhacs maalin walba waa la aasaa talkaye oo waa tala marinaye oo waa kuwa gaashiya haraad u dhimanaye oo waa kuwa bila maxaa la yidhahda kafal la aasaye halkay ku maqay halkay joogaan aniga waramade boqortooyada labadan boqortooyo ciisow iska qaba intay dhowdi waa laba boqortooyo yaayna haysta tii kabuuti haddaad boqortooyo ku ogoydeen dere dhabana mid baa laga samaysta mid baa laga samaysto bilaabee waliba beerihii iyo adduunyadii iyo gurihii turtaba xaalufinaya ninka halkaa inaa been bidaale ina cajar laagdha ina cajar waxba kuma haysano ani waa idiin sheegaya ninka af fadhii waayo waa nin ciisa muxuu yahay madaxweyne ku xigeen ina cajar waa kii tolkii halkaa tegay ee qoriga qaatee dagaalka la galay isa war ilaahay hoo naxarsan buydi ku yii ma odhanayo dee meesha ugaaskaa laga xukuma ma odhanayo ma odhana ibraahim cismaan idima odhanayo ciidana idima soo wado maalintii kale banaanbaxeenna waa kuwii dadkeena jeelasha geyn intuu dira dhabayimi uu diyaara la soo booda marka uu guriga ugaas ka yimi uuna saw banaanbixi karaan dadka jeelasha war taasi mayna caddayn idin ahayn caddayn miyaana idin ahayn ciiso in la idin dabar jabayo oo la doonayo tobankii raar in la baabi horta afarta reer ilaaha weyna waaxid kumbele ciisaha kaleo afarta inta hadhay ay lixda reere kaleo isku gurmada labada reer way idiin heshiiyeen oo boqortooyadii diridhaba laga dhisay oo maanta xoogu shaqaynaysee waar isku tashada oo tolkiinu umiciina umiciina laakiin inuu ugaas iyo ganda idin maqan yihiin ha ugu talagelin idin kuma maqna anaa idin sheegay waxaad sugtiin ma jirto ilaahay may bila aadmi idin maqan ma jirto xoolo dambaa lagu diraana ma jirto shir ay shacoon ka qayb galeenaana ma jirto shir dambaa ugaas iyo dadkaasi watanan ka qayb galeenana ma jirto guri ugaas oo tagtiina ma jirto waa kashifaadiina weyn waxaad ku aadashiin markaaba dowladda jabuuto la socoto markaaba canfari way ogtay meeshaad soo qaadaysin canfari way ogtay maalintii lasoo qabtay tuugta ciise ee la keenay maxaa la yidhahdaa maxaa la hoteelka lagu soo ururiyey diri dhaba kiisii day ugaaska maanu hay ragii tuugta canfarta oo basaasiintaa markii la keenay sooku hoosi sii day war waxaan ciiso waa laydinku talagalay hadda ugaaskaas waa la hadal qaadi oo wallaahi waa la hadal qaadi oo 24 hours iskaa laga hadli intay tuug wada yihiin oy boqortooy nagu dul samaysteen oy laba boqortooy iskuu ka heshiisay ay yidhahdeen tobanka kalena waan dhammaynaynaa masaakiinta halkaa lagu dhammaynaya lagu daawanaya waan hadlaynaa ciidankana waa iyaga waxa ku fadhiya eena ciidan ha u geynina iyo ha u dagaalamina in cajar muxuu yidhi waan in cajar mar horuu sheegay wuxuu yidhi anu waxaan ku socda hadday qalad tahay oo ka raalleahayn buu yidhi siyaasiintood waa ayadda siyaasiintood waa ninka ag fadhiyad ibraahim cismaan siyaasiintu waa kuwa dowladda inagu jira uu yidhi weliba odayaashooda dhaqanka iyaa nagala raalliah waxaan samaynano inaan ciidankaga u diidnayna dagaalama in cajar bari horuu sheegma beenba been bidaar liisaa sooma odhan sooma odhan waxaan hadday qalda yihiin oon dhibaato anagu u samaynayno reeraha reerkaa ciise maytolkoolka waa runde ragga dowladda ugu jira iyo boqortooyadan lagu sheegay meesha ugaaskiy gandu maxa uga hadli waayen waa runtii sadi waa la islaogi waa runtii marka maxaan ku eedayn karnaa been bidaarle in cajar tolkii hau gurmadadi annaga ku eegi baana dilaye nin nalkiisu dilaya looma ooyaan nin ninkiisu dilayo waa looma ooyaan ama runta diida ama doona laakiin labada reer ee boqortooyo noqdow ciise wuu iska kiin qaban wuu iska kiin qaban labada reer ee baastow ee telefoonkana tunifaros iskuu jirow waa la iska kiin qaban ciisena sidii hore maaha maanta wuu soo jeedaa laakiin afartaa reere masaakiinta maalo balalaynayo waar hii iyo hoo saddexdii ciiselaa layskugu tago haloo sameyo haloo gurmado haloo gurmado meesha meelaad ku cabaadiin iyo ugaas aad u tagtiin iyo maalo sanadka bacdi waa filimada laydin dhigay wuxuu garanaya ugaasku inay ciise waxba ahayn oy masaakiyiin ha ma imi kuu yidhi muxuu yidhi iminkuma wax ka qabta hadda tan joogta ee qoyan ma wax ka qabto tuu ka yimiday uu soo arkay muxuu boqolka raashina loo dirayo ilaan gurigiisa ka hadleen 12-kooday muu yidhaahda war haygu ceebanina raashinka nusna xaggaa u dira nusna xaggan u dira muu yidhaah muu yidhaahda dee u qaybee raashinkan aad u diraysin xagga ilaan waa ciidan dhaloo dowladda dirsatay ka warhayse masaakiintanaan cidoogayn ma u dira ugaas uma diraya dee ha sugina
ninkugu tala galay inuu ku dilo sidaa buu ku raashimay ani isha sidaa buu kugu daray wax haduu ku jecel yahay maalintu tagay mu hal baabuur raashin iska horaysay ugaaska uguma tala galin uguma tala galin mana u diyaaraha ma godkaana iska ilaaliya gurigu waa bahala galan hadalkiin iyo qorshihiinana ka qasada ciise waa laydin dilayaa laakiin qofka kale isku aamini kartiin waa xisbiga uu ka tirsan yahay aadan allaale iyo odayaal badan oo ciise maalintii shirka ku ballan qaaday oo odhan jira shirka halkaabaan ku qabanaynaa waa kuwaasaa annagana matala laakiin waxa guri ugaasa ku jira annagana ma matalaan wala ugaaskiisu boqortooyana warka ka iska joojiya ugaas ma jiro meeshan imaamada waa laguu soo xidhanay waa been maabiibu qaban kar wa ee aabahay ceebane muu dhexda beeruhu boobay aabihi dhulka guryuhu boobay aabihi muu garan wa ee aabahay ceeban anaa aabo ciisa muu yidha war waxa waa qorsho laydin degay maalin walba filin cusub ha laydin keeno haddana eesha cashir lagu qabanaya waa sii idinka filimada laydinka joodiyo iyo waxaad u socotiin ayaa filin laydinka dhigaya sidaa buu 800 liiska ugaaska ugu haystaa uu leeyahay waxaan geynaa shirka eeshaca sabab sabab 800 sheegayo muu dagaalka geeyad muu dagaalka geeyo muu u dira meesha xabadu ka socoto liiskan u haysta muu u dira raashinkaasoo bisha ugu tala galay uu leeyay bil raashinkeed baan u hayaa yaa 800 bil bay fadhiyayaan bisha baan ugu tala galay waxay cunayaan masaakiinta maanta dhimanaysa maanta saacado gudahood gaajo u dhimanaysa muu ku caawiyo muu ku caawiyo muu siiyo muu u taro ciisow ana wixii cayta waxaynaga madgelin ana eedhoke laakiin tolka runtaan u sheegayaa 45 sano hore beel loo sheegay oo se ugu jireen runtaan u sheegaya ninkii ugaaska diidayow caydiisa diidayow dee u sheeg ugaaska waxba nagama gala anag iska maxaa la yidhaha ugaaska ninkii diidayo dee orada soo qabo wuxuu samayna waad u jeedaa annagaa doonsana busta been busta saarno oo hadheena tolkay ku dhammaadaan oo maxaa la yidhahda xabaashii lanoo qoday ee busaha lanoo dirta aan ku wada dhacno kuma dhacayna runta sheegina wixii nacayna waxba nagama gelin wax alla wax naga khusaya ma jirto runtu waxa le runtu yaa dadka wax ka nixisaa wax samaya shaytana soomaalida waa runtaa la taabanaya amadiida amadoona amadiida amadoona runtaa la taabanayaa inaad boqortooyo laba diri dhaba ka noqotaan baa rabtiin laakiin kama noqonaysiin kama noqonaysiin ciise wuu iska kiin qaban baan ku dhano ciise wuu iska kiin qaban boqortooyo horaan ugu soo gubanay tanna ma yeelayno waa laysa kiin qaban ninkii diida iyo ninkii doonana ay dhonkaran ama caytama ama ha caytamina idinka idintaa labada boqortooyow ee ciise isku kaashadow waa laydin sheegayaa waa laydin sheegayaa maantaba meel kale boqortooyada sacuudi ka dana mana noo dhiste oo tolkayna halkaa ku dhimana waa laga hadli oo waa laga hadli oo waa laga hadli waa laga hadlay arrinta ciise qariyo maxaa loo qarin runtaa la sheegaya runtaa la sheegaya gabadha sagal ku qoran tahay dee aday ku taalla ha aday ku taalla laakiin waa laga hadli ugaaskaa laga hadli oo wixii sabanaa laga hadli oo 12 oday iimaanka beele caloosha ee caloosha waaweyne ee xoolihii ciise ku caloosha ku weynaatay ee maanta intaasoo baabur naga dul diranaya ee dadkaga gaajo haraad u dhimanayaan waa la sheegaya guriga ugaasku gogol guri bahal galanin yahay waa la sheegaya amadiid amadantaas aday ku taalla amadiid amadoon aday ku taalla waa wax runa haddii ugaasi ku dhibayo iyo odayaasha 12 caloosha waaweyn leh ee iimaanka beele runtaa laga hadlayaa tolkayna mar dambe bahal dambe loo qodi maayo tiija buuti boqortooyo hore ku dhinteen boqortooyo dambana diri dhab looga samayn maayo naba looga samayn maayo kuwa halkaa ku dhimanaya 4 reer aanaa ila dhashee naagtan ina d
dhibaynino haddana adi ku dhibayn aan way dhibayso waa talkay kuwa halka maalin kasta afari ku laynayso ee calagu ku laynayo ee dhulkoodii la iibsaday ee lagu daawanayo ilmaha gaajada u dhimanayo hooyada isku dhimanaysa hooyada gambada sida intaba aanay dhibayaan haddii adiga magaca ugaasku kula waayay gadarowshag meesha iga bax aanu ugaas shaqadayda mahanaya talkayga dhimanaya habeena dareeb halka uga hadlaano haddaas adu ugaas dhabar ka saar soo xambaaraqal soo qaad weliba aydhakar talada talada dumarka ma hadlana waa laga hadlaya wixii run anana waa la sheegaya annaga labada tuug kuwa jabuuti jooga iyo kuwa derdaba isku kaashama dadkana dhamayn maayo naba waan hadlaynaa boogta halkay taalana waan taabanaynaa tuugta tuugtana waan sheegaynaa 12 oday iimaanka beelayna waan sheegaynaa ee dhaqaalaha ku cuna odaya magaca ciise gabigood waxay yihiin waan sheegaynaa anagu ninkay dhibaysa saasaga u taalla isaga u taalla annaga waxba nagama gelin wax dambon qarsanaana way naa hadhay qarsayma dambo faalitima daaba guda qarsima haddabay tidhi soomaali wax dambo la qarinaya maalin kasta dhiiga daada waa kii tolkayde dhiiga maalin kasta daadanaya ee siti ku daadanaya ee cudu micintoon ilaahay lahaynan jirin yaa waa ani tolkay waa ani dadkaygii waa kuwii aan ka dhashay waa geesiyaashii cishe waa kuu shalay jabuuti xoreeyey waxa loo laynayana in cumar wuxuu og yahay kuwaasi inay ka saarayaan barada iyuu ugu soo diray cafar ka qaato dhukoo dile wax la qarinayo dambena ma jirto baabta nabirku sidii yaha la tuujinaya runtana malaxdaa laga shubay ama diida ama daana runtu waa xanuun waxba